إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى إلهي هون حريستو ويلكين فرحان محمود هذا والله يقين فرحان قرارة سرية قوت فرحان محمود هذا وحول انت ساكي أسوى كجره القل أو وقدول غادا أي عدو بيكوها بسدي أمدان صوماليا مدادة دار أيوكو قيريو داي كل هدي أدقال قلي سنة وقال قيريو نيا قفكو مركو قرى قادو دقال آدو وكو تلا قلا إنو دمكرو مركا ونوحان لأن هاي تليه بوليسك صوماليا وقرب كي قتاقين وزير كي أمنيقا يردمان بوليسك صوماليا waa isaga tacsiyeynayna runtii geeridaas nagu timid asaakee walaalkayna ku timid naxdinta leh waxaan sidaas la mid uga tacsiyeynayna ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan asxaabtiisi waxaan leenahay farxaan ma dhiman maxaa yeelay qofku isagoo naftiisa difaacayo isagoo dadkiisa difaacayo marka uu dhinto waa shahiid marka waxaan leenahay ilaahay jannatul firdowsa geeyo sidoo ka dhawaajinaya wasiirka shalay nabadoon qaali ah ayaa sidaas oo kale iyo dad badan marka waa garan kartiin shabaab dadkii nolosha u diideen marka noloshaas ay ummada u diideen ayay waxay rabaan inay dadka ku gumeystaan qofka marka aad ceelka ka gubto oo aad ceelka nolosha u diido oo aad caruurta aad ka disho oo aad beeraha ka gubto ma aqaan qofkaasi wuxuu sugaayo marka dadka iskama kicina waa la kiciyey shabaab dadka waa la noolaayeen waana la isku dhex noolaa laakiin hadda waxa gaarsiiyey inay shacabku kacaan shabaab asigaa gaarsiiyey marka cid kasta oo u gurmanayso oo shacabka masaakiinta badbaadisa ka qayb qaadanayso waxa waaye hadda u dhintana khasaare ma qabiyo sariirta korkeeda kuma dhiman waa geesi dhinta waaye runtii waxaanan leenahay ilaahay jannadii ha geeyo inta maaragtay noolna waxaa sugayso hawsha farxaan oo ku dhintaa sugayso haddii ilaahay iraahdo diyaar ayaanan u wadanahay kulligeynba inaan ku wada shahiidno annagoo halkan ugu jirno inaan dadkayna ka xorayno cadowgan dul degay ee ku habsaday ee brigaatada ah lama dhihi karo waxay shalay ay sheegi jireen mabaadi'da ideolojiya caqiide ay sheegi jireen wax ka jira ma jiraan maxaa yeelay islaamkeena wuxuu leeyahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi qofka muslimka ah ee muslimka xalaasha waa in gacantiisa afkiisa laga nabadgalaa laakiin nimaan gacantiisa afkiisa laga nabadgelaynin laguma sheegi karo muslim xalaala على كل حال آيات كرنا وحيلا هاي ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها قف مسلم ومؤمن صلاة سود كذي أي دلايان يعني. مركزي كله هو كل جنة تجينا حاجة كسؤال كان وحاس خوارج لقن كذا وعي مركز هذا النجوم الرئيسه إلا يا صحابتي سوجوجين أنت سنوال الدلاي وحنا وي دلايين مركز على كل حال وحن لنا هاي شعب كسوما لدواكعين يسون فدي سنين إلا إسكدول قادان خوارج تاني hantidoodii iyo naftoodiiba ku xad gudbayso labada sheeyo la difaacdana ama islaamkeenu wuxuu ilaaliyaa kulliyatul khamsa waa hawaay naftaha ka mid a maalkaa ka mid a cirdigaa ka mid ah intana waxawaawaatay waa ku tumanayaan maxaa yeele ilmo yararoo masaakiin ah oo ciday dembi ka gelan jirin cidda gubayso dilayso iyo raashin meel loo dad masaakiina raashin ay wataan cidda gubayso maxay taha waxay ummadda soo reebayso ma dhihi kara marka dadkaasi dadkay u maqan yihiin laakiin dadkay ku maqan yihiin aan leenah marka dadku waa kaceen yaan salka dhulka la dhigin ilaa shabaab meel ay ku nool intayba joogaan haddii ilaah yidhaahdo waxaa nasiib darro ah buuraha galgala niman joogo inay dadka halkan joogeen ay baad ka qaadanayaan ee halka intay shilimaad ka qaadaan ay buurti gaalgalo ay geynayaan baad ay geynayaan shacabkii soomaaliyeed waa nasiib darro taas iyada ana haddii ilaah yidhaahdo ninka shilin ku bixiyaa wuxuu la mid yahay ninka xabadda ku dilaayo shacabka uu la mid yahay marka cidda shilin ku bixinaysana waa lala xisaabtami doonaa haddii ilaah yidhaahdo maanta tacsiyi aaday laakiin runtii waxaana qaadaayo waxyaaba ay ku kacayaana na qaadayso marka allah u naxariisto walaalkayna jeneraal farxaan insha allah intuu ka dhintana sabar iyo iman allah ka sii aan leenahay u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna